Maayir ku xigeenka degmada Togwachaale ee gobolka Gebile iyo agaasimaha hospitalka Bile Hospital ayaa xadhiga ka jiray hospitalka Bile hospitalkan oo loogu talagalay in lagu daweeyo isla markaana baaritaan casri ah loogu sameeyo dadka xanuunada kala duwan ka cabanaya hospitalkan waa mid casri ah oo ay ka hawlgelayaan dhakhaatiir kala duwan oo waxna kaga qabanaya cudurrada kala duwan dahfurka hospitalka iyo munaasabadaas waxa ka qayb galay agaasimaha hospitalka TB gobolka Gebiley iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Wajale ee gobolka Gebiley culimaawdiin wax garad kala duwan go'horeyn ayaa waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha hospitalka Dr. Maxamuud Axmed Nuur wuxuuna ka waramay hospitalkan iyo hawlaha uu fulin doono kulama population-ka kordhana baahida dadku ay u qabaan caafimaadka uu la kordhaya sasterted waxa keentay baahi bulshada ay dareentay baan ugu dhalisay inaanu ku dhiirano fikirkana keeno halkana ka abaabulno hospitalka private-ka loo leeyahay Abila Hospital. Marka inta laga tago waxqabadka cusubta halkana nagu tala galnay inaan ku filino waxa kamida inuu yeesho outpatient dad bukaan socda lagu eego bukaan chiefna uu yeesho dad waaweyn iyo dad yaryarba uu yeesho waxaan highlight gareynay oo xoogga saari doonaa haddii la yiraahdo labada group ee bulshada ugu nugul oo ah hooyada iyo ilmaha inaan xoogga saarno sidoo kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay agaasimaha hospitalka TB ee gobolka Gebiley culimaawdiin Salaadiin iyo Waxgarad waxaanay sheegeen in baahi badan ay u qabeen bulshada degmada Wajale ee Gebiley waxaanay soo dhaweeyeen hospitalkan marka dadkeed iyo bulshada dhex socota ayaa u badan tahay waad ku mahadsan tahay doktor in magaranaysaa aad u damqato waxa kaloo ku rajaynaynaa in hambigaaga iyo mustaqbalka magaranaysaa higsiga iyo aad ku tala jirtana in Ilaahay ku rumeyo runtii sidii odayaashii iga horeeyay ba sheegeen magaalada Boorama horta wax lagu tilmaamaa inay tahay xaruntii aqoonta waxa leeyahay waa wad naga gaabiseen inaad beer hore kaantaan baa hayday inaad Boorama afar isbitaal ka fureysay hadii markaada farfurteen kiishanaada tiraadeen Wajale aan geyno waxaan qabaa runtii inaad Wajale ka kaabiseen oo doorkii Wajale aqoonta Boorama ay ku lahayd ay ka kaabisay wixii aad aqoontiina aad ku dadaashaan ee aqoontiina markay gaadho ka baxsan inaad tiraahdaan walaal waxa ma garanaynay ee dhaqtar Heblaay isbitaal Heblaay tag insha Allah reer Wajale waa arki doonaan iyadoo la yiraahdo walaal waxa ma garanaynay halkaa la tag gabagabadii ayaa waxa halkaasi ka hadlay soona dhaweeyay hospitalkan cusub ee Bile Hospital gudoomiye ku xigeenka degmada Wajale ee gobolka Gebiley Mursal Axmed wuxuuna yiri dhakhaatiirta ka soo shaqeeyay ee isku soo hawlay arrinkaasi aad iyo aad baan runahantii hadaanu nahay maamulka degmada Wajale aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ugu horreyn waxaan halkan ugu mahadcelinayaa odayaasha cuqaasha culimada dhalinyarta haweenka dhammaan iyo marti sharafta qaaliga leh ee qiimaha badan leh ka soo qayb gashay xafladan aanu maanta ugu wanqalayno Bilaal Hospital runahantii sidaa dhakhtarku uga sheegayey Dr. Maxamuud waxay nagu yimaadeen maamulka dowladda hoose qabcan furan baanu ku soo dhaweynay waayo waxaanu ognahay haddaanu nahay maamulkii degmada Wajale waxaanu ognahay baahida ballaaran ee caafimaad ee taala degmada Wajale Amran Caafi TV qaranka Boorama Amran Caafi Raadiyo Hargeysa Boorama.